xaruntan laga hirgeliyay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay noqon doontaa xarunta isgaarsiinta qaranka Soomaaliland oo guud ahaanba isku xiri doonta saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan waxaana guud ahaanba laga heli doonaa ururinta iyo sii deynta macluumaadka kala duwan ee dowladda diyaarinta shirarka jaraa'id iyo wixii lamid a waxaana xaruntan cusub ee isgaarsiinta qaranka Soomaaliland ka howlgeli doona shaqaale kala duwan oo shaqada u kala geli doona shiftiyo kala duwan oo loogu talagalay munaasibad loo sameeyey oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo arrimaha dibadda sacad cali shire agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta cismaan xuseen warsame iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda warfaafinta shukri xariir ismaaciil waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane cismaan xuseen warsame iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta shukri xariir ismaaciil waxa aanay ka warbixiyeen xaruntan iyo sida loogu baahnaa xaruntan oo runtii aanu ugu talagalay inay noqoto xudunta dowladda marka noqoto xagga communicationka iyo xidhiidhka joogtada ah ee wasaaradaha iyo dowladdu ay wada leedahay sidoo kale inaan isku soo dhaweyno saxaafadda iyo dowladda inaan isku soo dhaweyno iskuna xidhno aanu inshaallah sameyno waxaa kaloo uu xaruntu hadafkeedu yahay inuu ururiyo xogaha kala duwan falanqeeyo isku dayo markaa inuu wixii dowladda kaga yaalla ay samayso warbaahinta faatiran oo dhaba oo xog dhabana laga helo oo si joogtaa warbaahinta loola wadaago halkii looga hortegi lahaa wararkan aan runtii sugnayn runtii waxaanu kaloo isku daynaa inaanu xaruntu noqoto meesha keliya ee hadhowto lagu qaban doono shirarka jaraa'id ee dowladda in dowladdu xafiisyadeeda iyo wasaaradaheeda laga unko xafiis u qaabilsan maxaan ku dhahay communicationka iyo warbaahinta xafiiskaasina uu noqdo xafiis ku xidhan maxaan ku dhahday wasaaradda warfaafinta si xog kasta oo dowladda looga baahan yahay loo helo xogta dhabta ah ee rasmiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay ee xaqiiqada ku fadhida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland dr sacad cali shire ayaa sheegay inay xaruntan noqon doonto xarunta guud oo caalamka gaarsiin doonta wararka kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay kaloo dowladdu u baahan tahay maaha inay la hadasho dadkeedoo keliya waxaa loo baahan in lala hadlo caalamkan in la hadlo caalamka wuxunbaad ka jirtaa amba intaa leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta lagu maqlo amba muuqaalkaaga la arko haddii aad ku badan tahay warkana waxaad noqonaysaa wax jira haddii aanad ku badnayna waxaad noqonaysaa waxaan jirin inay caalamku ka warhayaan qadiyadeenna iyo xaqaynu leenahay iyo waxaynu qabsannay iyo inaynan soomaaliya ka mid ahayn inay waddan xoro la yidhahdo soomaaliland waxay ku xidhan tahay barba si aynu warkeena u gaarsiino xaruntan qayb bay ka noqontaa insha allahu wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey waxaanu iftiimiyey baahida loo qabay xaruntani isgaarsiinta qaranka Soomaaliland halkan waxay noqon doontaa halka keliya ay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay maxaa xiriirka la soo yeelanayso ay arrinteeda iyadu dadka gaarsiinayso dadku haddii ay u badan u xiiseeyeen warbaa u baahi badan baa la yidhi waa run dowladdani dowladdii hadalka maaha laakiin waa dowladdii qoraalka iyo waxtarka iyo wax qabadka waxaanu doonaynaa tanna inaanu barbar socodsiino hase yeeshee warka aanu siinaynaa inaanay ahayn yooyootan iyo waran waran ka horgee ee ay tahay waxaanu dadka siinaynaa war sugan oo la hubo oo aan waxba ka soo noqon haddii dowladda mucaaradku wax ka sheega ama cid kale wax ka sheegto dowladdu maaha tud ku degdegaysa hebel waran ka horgee waa dowlad haddii gef ama dhaliil la sheegayna toosinaysa haddii gef laga sheegayna dadka ay tahay inay u sheegto sida ay tahay ee dhabta ah iyo sida ay wax u jiraan in marka ay u baahdaan muxuu ahaa ay wasaaraddu u baahato ama wasaaraddu u baahato inay war saxaafadeed bixiyaan in aanu annagu ugu yeeri doonno oo aanu muxuu ahaa cid kasta oo ku shuqulay hawsha hadday jira ay tahay hadday tahay TV-deba aanu annagu u habayn doonno waxaa laga rabaa saxaafadda madax bannaan iyaduna inay ogaato in aynan kala lahayn dalkan ee aynu wada leenahay waxaa kaloo uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta in xukuumadda Soomaaliland ka go'an tahay koruqaadidda iyo kobcinta saxaafadda dalka waxaanu iftiimiyey in gacanta lagu hayo xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland aanu gacanta ku haynaa xeerkii saxaafadda oo aanu filayna inaanu dhaqso uu usoo baxo dhowaan oo loo harkeeno ee golaha wasaaradda ee wasiirada kadibna loo gudbiyo baarlamaanka
ما هميل الدولة عدش شوي سو ما هميل الصحافة عدش شوي سو ما هميل إلا إسكو عبرين أيو ميد إناس سمن أو إنار دحا وزيرك وزارة ورفا فينتا عبد الرحمن عبد الله فرح قري برواقو سيدو كلا وحا وشيغي أو صوبان ديغي حلي يدا الشقادة إيا حرون تاني عصوب اللو قري دور هل كان نسد عنو شيغني وحا يشغين دون تا أفري لا تكا ساعدود صدح شفت بالي قلي دونا شفت كستا سيديت ساعدود بو كتيريا وحو هو ويو هاد إيا هابين بالدولة دوي شقيسا هذا مودي سانون انت لحسا عدو الله شقيا يلا سيحدو دولة دو هاد إيا هابين بوي شقيسا عدي ورو باهن هل كان يكسو هاقا جنسا سقدا دحي هادو باهتو دي أرورتو باهتا هل كان يكسو هاقا جنسا مدحضو ويهشا أرور كستا بولتين أنو صوصا الرؤى أي كوهشا وسير كستا أرور كستا وحنا جهلا ورجيس أنو كسو أرورينو وبي دي أفا وانا مركي غور يسي حرون عنو كرا لغفرو حرون تا وسارة ورفا فينتا دقنك يو عقرين تا سوماليلان وخدر محمد محمود خدر قولي تلفيشن قرنك سوماليلان مغالا ذا حرقيسا